madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha dowladda Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay shir madaxeed wada tashi ah isugu yimaadeen magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11ka bisha Luulyo, socdayna ilaa iyo 12ka Luulyo 2020. Ugu horreyn, shirku wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhaweynta iyo martigelinta shirka wada tashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geeddi-socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: kow, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha; in doorashada waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020-2021 ay ku dhacdo waqtigeedii aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah; saddex, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo waqtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed, waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee doorashada dalka ee 2020-2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa taageerada beesha caalamku u mahadcelinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.